ciidan ma ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka waxay halkaas ku soo dhaweeyeen oo markii ugu horeysay halkaas gaaray masuuliyiin ka socda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyagu si toos ah u tagay furimaha hore ee dagaalka aagga deegaanka og ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa gacanta ku haya balse mas'uuliyiinta dawladda federaalka Soomaaliya ee ka soo degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo isugu jiray wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin hore ma aysan dhaafin aagga gumeys maadaama halkaas ay sheegeen garadadu inay tahay xadka ku meel gaarka ah ee inta warka rasmiga ah laga helayo nafla caariga SNM mas'uuliyiintan waxa ay sheegeen in gumeys iyo inta u dhaxaysa og ay tagayaan aagga loo yaqaano sirinta ayay tageen halkaas ayaana si toos ah ay ugala hadleen bulshada xubnaha waxay sheegeen in dawladda federaalka Soomaaliya ay gaartay guul ay ku taamaysay muddo waxayna sheegeen mas'uuliyiintan in dadka deegaanada SSC ay boqno jireen wax walba oo la xidhiiray kala goynta Soomaaliya iyo sidoo kale in deegaanadaas ay yeeshaan wax go'aana oo rasmiya oo la xiriira in Soomaaliya ay ka go'aan taas ayayna ku sheegeen in ay hadda noqotay mid aysan waxba ka jirin oo wax saameyna aysan xaaladuhu ku lahayn mas'uuliyiinta ayaa sidoo kale waxa ay hoosta ka xariiqeen in dhammaanba isku dayada iyo qorshayaasha nafla caariga SNM ay hadda yihiin kuwa fashil ku soo dhammaaday iyagoo sheegay in dawladda federaalka maadaama iyagu hadda ay yihiin ay dareemayaan in wax badan oo culays ah uu ka degay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya xildhibaan ka tirsan golaha aqalka sare oo ahaa gudoomiyihii ku meel gaarka ah ee golaha senator gaaga ayaa waxa uu halkaas ka sheegay in aysan waxba suuragelin nidaamka nafla caariga heesana waxauna sheegay in dhowaan mar uu si toos ah ay isku arkeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kadib 25-kii Agoosto oo ahayd maalinkii casharka lama ilaa waanka ah ee taariikhda galay loo dhigay nafla caariga SNM waxa uu si toos ah u qaatay in ay waxa uu sheegay in uu si cad ugu sheegay in dhankooda dawladda federaalka Soomaaliya culays baaxle uu ka degay waxa uu sheegay ra'iisul wasaare Xamse in markii hore waxyaabaha ugu badan ee la isku soo qaado iyo amuraha ugu badan ee siyaasadda Soomaaliya la falanqeeyo ay qayb weyn ka ahayd Soomaaliland iyo maqnaanshiyaheeda in qayb weyn ay ka ahayd gobolladii waqooyi ee Soomaaliya oo intooda badan gacanta ugu jira nidaamkan macangagu gacanta ku hayo ee diidan midnimada Soomaaliya waxuu sa sheegay intaas beddelkeed loo baahan yahay in hadda ay dadka deegaanada SSC ka fakaraan sidii ay midnimadooda u adkeysan lahaayeen walaalnimadooda u xoojin lahaayeen maamulkooda iyo nidaamka ay dhisteenna ay u garab istaagi lahaayeen waxa uu weliba senator Gaagaab sheegay in ra'iisul wasaare Xamse uu si cad u sheegay haddii ay dadka deegaanada SSC adkeystaan maamulkooda iyo nidaamkooda in dawladda federaalka Soomaaliya ee isagu uu ra'iisul wasaaraha ka yahay ay ku qasbanaan doonto in ay si cad u garab istaagto xuquuqdooda bannaanka u dhigto isla markaana ay muujiso qaabka rasmiga ah ee ay u garab taagan tahay waxay sidoo kale tallaabooyinka iyo go'aanadooda ka dhigeen kuwa mar walba muujinaya in lama huraan ay noqonayso in la qaato go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka dadkaas ka soo baxa xubnahan isagu jira wasiirada senatarada iyo xubnaha golaha aqalka hoose ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay wax badan oo wanaaga dareemaya waxay sheegeen in markii hore deegaanadooda ay haysteen dad aan iyaga ahayn oo iyaga oo Muqdisho ama Garoowe iman kara loo diidayay in ay tagaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool loo diidayay in habeenna ay ku ladaan haddase waxay sheegayaan in xaaladaha ay wax badan iska bedeleen oo ay u arkaan in magaalooyinkooda iyo deegaanadooda ay horumarsan karaan dhisan karaan degi karaan ku dhawaan karaan aysan jirin cid gaar ah oo ka hor istaagaysa nidaamkan
نفل عارقة أح إيه السنة أيش شجعن إن أسمي يي إسكود ديا كلا دوغن أولا يابلي بس لما ما بإسكود ديا داس وحي أمغذين كوا فشل كنا ما ذي كوا جول درا كدم بيجي يا كوا عب يا إسفهم وا كصورة ما ذي وحي سيدو كلا شجعن إن لو جب هي هي دت كديجا ندى إس إس سي إن أي قاتان جو أن عدد تلابوين وحكورة يا إن أي كتلة جلان سيدي أي أقرب استاجل هايين مامل كودا ندام كودا أقرب استاجل هايين إسلام كان أي أقادن لهايين تلابوين جوانو يا سيدو كله وجوانو موجين يا إن أي هندد مدأ دمنا يا دجالما يا إسلام كان إسكعبنا يا عدول بقى صوفر قشتها ندام كودا تاس أيانا لغوش يجي إني كم التهي وحيابها مهم كاح إيه هاد دهور يالا لنكاس إيه دادك ديغانة دي إس إس سي إن حلبانو وزيرو إيه سياسيين كترسان دولة دا فدرالك سوماليا أو مغالة دا مغدشة كتغي أي تغان أغ أوب إيه عينبا وحا أي كدغان تهي قول وين أو أي غارتي دولة دا فدرالك أحي سوماليا وحي سيدو كلا كدغان تهي قول وين أو أي غارين دادك ديغانة دي إس إس سي تانسو أمو قطا إن أي سامين كل هذا هاي حلقان لنكاس إيو نفل عارق إسنم يتلابوين كأي قادي لهايين وحاي قرشين يين وايه لسودا فيبا إن أي إسكو دياريان دولان أن أي إسكو موجيان إن وحدة قال أي قادي بل سئلاء يهدى وحا إسكو فولي لا فرسمدي أودي عيدن كي يسيدو كلا رمان بقوندادي أي أغو تلقلين تاس أيانا موجي سي إن لما هران أي تهي dhammaan ba talaabooyinka gaarka ah ee ay qaadayaan xaq u dirir KCC marka la fiiriyo qaabka SSC ay u abaabulan tahayna waxa adag in la dhexgalo waxa adag in dagaal lagu qaado waxa adag in si toos ah looga jawaabo dhammaan ba go'aanada kala duwan ee xaq u dirir KCC nafl caariga SNMna way ku adkaatay in ay dagaal xitaa isku dayaan in ay qaadaan waxa ugu muhiimsan ee mas'uuliyiintan siyaasiyiintan iyo wax garadkan ay keenay waa ballanqaadka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu u sameeyay dadka deegaanada SSC waxay sidoo kale muujiyeen in dadka deegaanada SSC ay leeyihiin siyaasiyiin mas'uuliyiin iyo wax garad si dhow ula socda xaaladahooda isla markaana garab taagan oo ka qayb qaadanaya talaabooyinka iyo go'aanada ugu muhiimsan waxa sidoo kale dhinacyadan ay si toos u qaateen go'aan rasmi ah oo ah in gabi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira dhankaas iyo nafl caariga SNM iyo qorshayaashooda in xubnaha mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ah ay tagaan agas waxay ku tusinaysaa in nafl caariga SNM ay jabeen oo iyaga oo la sii ogaa in halkaas ay tagayaan inta ay tageen ku qudbadeeyeen ciidamada la kulmeen oo dusheeda istaageen oo waliba ciidamadoodii oo ku sugan sheegeen inaysan gelin iyagu waxa ay muujinaysaa in mid garac uu ku socdo nafl caariga SNM ay sanna jirin wax dambe oo nafl caariga SNM u haray oo faan ah oo been ah oo propaganda ah oo dadka lagu jahaynayo waxana hadda burburin ay ka bilaabeen Hargeysa si dadku ay halkaas indhaha ugu fiiriya warqaba TV la socodsiyadu heshay nafl caariga SNM iyo guldarooyinka tooska ah ee dul hoganaya